waa been arintaas wadamada dunida jira waxaa lagu qiimeeyaa wadan inuu wadan noqdo in dawladdu ay dadkeeda ka adag tahay ama awoodda ciidan ee qura ama sharci inay dawladdu tahay wadankaa ka jirta haddii kale waxaa la odhanayaa waa dawlad khashifantay haddeeg si kale haddaan u sheegana wadan walow adduunyada ka jira dadkiisa xoog buu ku hayaa dawladdiisu marka adiga sababta lagu odhanayo laascaanood ka soo bax somalilanay oo ha odhanin waan maamulayaayo dadkii yani dawlad baan u noqonayaa waa maxay waxa weeyaan waxaa lagu rabaa in adiga lagu dhaahdo adigu wadan ma tihid you know the country marka xuquuq ku maamusho sidaa awgeed hoose u degeen haddaan ay ku hadlaynin son of snm saciid dhowr meelood inaga soo abaaraya mar ay yidhaahdaan snm iyo usc iyo filmada aynan garanayn iyo mar ay shaadh cusub ay soo tashaan oo yidhaahdaan irir iyo wax noocaasaa jira iyo qolyahan kale oo iyagu toos middi ku ah jiritaanka qaranimada